شاء الله وحن أم هذه علية إن مدر لن يرتى مسكن الكارك تجمد أحمد دجح إن مدر صومار تمحي هذي إن ككل شقيا بك كلي تجين مقالة هرقيسة تجمعين كهرقيسة كلي تجين حفيز كنا مار تمحي هذي نوال بقول راشين كانوا أو محي هذي يو إن مدر كلا يعني أخيارته حفيز كنا مرة هرتوا حقوقية مارتي وبدت كوقوقية وبدن وال ودد ودد أحمد دجح iyo waxa shuruudad koos koos oo xaafada Hargeysa kala Koodbuur iyo Sheekh Nuur iyo Maarte maxay heeday Maxamed Nuuge ayuu xafiiska horto qoodiya oo yaan dadan yaro agooma halkaas joogo ayuu qoodiya xafiiskan fikirkiisa waxa lahaa markii hore in Abubakar Ismaaciil Koode oo wadanka qadir degan baa lahaa in intaas oo marka maalmood ama intaas oo sanado isaga in kirada soo bixinayay marka in waxan kalo marka in xafiiskan soo socday oo yaani uu kulba xaaladda duruufa uu soo maray ayaa waayay dambe ee waxa isna fikir keenay sheekh Mahad Cadaad oo isna maartay maxay heeyay masaalka shuhada maxay hadee isna kasi xoojiyay xafiiska marka saas marka xafiisku ku socday xaalada badan oo xafiisku soo maray ayaa jirta metel maxay heeyay in kirado kale maxay idin ka sabixin jiray imikana wax bixiya in laba inamoodo kamida isagayo inan kalo kamida mar dhanyartana shaqeysa ayaa imikana bixiya xafiiskan maxay heeyay inamada jooga maxay heeyay waxay sameeyaan dad badan oo danyaray wax barasho ka bixiyaan qaarba oo yaani masaakiin ya agoon marta maxay qabilay xafiiskan marka maxay heeyay horta xaaladahaas oo kala duuso maray himiladu dooniyana waxa weeyaan xafiiskan oo inu noqdo mustaqbalka insha Allah mid degmooyinka Hargeysa oo dhan qoodiya maxay 19 degmo Hargeysa yaani siyaar raashin xafiiskan waxyaabo ku shaqeeyo waxa kamida dadka lacag ma weydiyo laakiin dadka ma arto qof kasto shaqeeya wuxuu ku raa maxay heeyay maxad raashin noo qori kartaa bishii kadibna raashin kaas uma soo qaadaan raashin kaas uma siiyaan waxa jira barnaamijka miskin galkaalka tuma baa xaafadaha ka urur kilo bariis iyo kilo pasta laakiin fikirkan waxa ka yara awood badan fikirkan ma arto raka shaqeeya inamada shaqeeya ee maartay magaalada Hargeysa yaani nin kasta uu shaqeeyo ay nin walba bishii haduu uu ruux soo koro iyo shub bariis uu isku qoro yaani hadii 20 maartay dhalinyaro saaso kala oo nin walba uu haaf bixiyo bil walba waxay qeyb marka waqti wacan ay u diyaarin karaan intaas oo qoys bay mar bil walba ay waqti wacan ay u diyaarin karaan marka horta fikirkaana uu ku shaqeeyaa maxay heeyay in xafiisku waana fikir waa fikir wacan inta waxaan kaga baxaya maaratay xafiisku uu shaqeeyo anigu horta shakhsiyan marta 3 sano ka baan joogay oo aan baan akhriyay qisooyinka masaakiinta ya agoomaha marka turufihii aan ku soo arkay waxa kamid aan baqisooyinkii aan ku soo arkay intii raashinka aan maxay heeyay aan bixinayay gabadh baa maxay heeyay in sakaraato yaani xanuun baa ku dhacay dhaqtar kasteen wala geeyay xitaa macal dawo kasto loo qoro maartay maxay heeyay way ku sii xanuunsataa dhaqtar yaani cilaaj kasto wala geeyay dhir kasto wala siiyay dabitaana gabadha in habeenada kamida ayaa ninkeygu yacni walwal fara badan ka muuqda aanu baan masaajka aanu isku aragnay gabadha xaaladeedii inuu muddo dheer uu la daala dhacay uu ii sheegay kadibna waxaan ku runiyow dad masaakiinan hayaa iyo agooma haddii aad nuyu aad wax siiso agoomaha qaar kamida talo bilay maarta maxayda ay la naataa in marib uu yiri gaariga waanu raacnay arruud agoono todoba agoono aabahood askari ahaan jiray allahu naxariistay ayaanu tagnay dibitana kuwiibu maxay heeyday dhaqaale fiican habeenkaa siiyey dibitana salaatii subax wixii ka dambeeyey gabadha inta ladnaatay ayaa maalintiiba maxay heeyday weynay shaqo tagtay in gabadhii muddada dheer xanuunsanaysay maalintaa laga bilaabay dibba uma xanuunsan ninkana maalintaa siduu u shaqo tagay muxuu ahaayey in maxay dib u tabaysay maxayday uma soo noqon marka horta waa dhacdooyinkii aan ku arkay wayan dhacdooyinka kale aan ku arkay waxa kamida yacni dadku imika waxay qaanaan fikirka maartay kelnoolasha gabadh maartay dhaqaale haysata oo yacni ninkeygu nar uu dhaqaale haysto ayaa reer yaro tan yaro masaakiino baqtiya ayaan u sheegay maalinka uu waa reerkaas way isku ag baqtiyaan kadibna gabadhii waxoogaa way isiri tiisi
dibitaana gabadha arurteedii iskuulka iyo malcaamada dhigtaar markasta wax barashadii oo dhanbay arurtu wax noqday wadan qalqaali xanuun uu ka bixi waayeen markaan iyo aqoomaha maartay xaafadaha ku baxtiya iyo xaafadahan maartay maxay hayday in soo yaani biniska dhagax saaraya jaarkooguna aan biyo shuban ee muxuu hayay in arro badan oo aan wax barin ba jira marka in dhacdooyin badan baan ku arkay waxa kamid ah imika inamadan maartay miskin kalkaalka ka shaqeeyay bixiya ee imikada halkan joogay ininkiisa amido maxay maalmaha kamid ah afka barar afka inta la leekaday dhaqtarku geeyayba maxay wuxuu ka qaban karwayay sidoo kale uu niyo balaayn maxay sameynayo niyo masaakiin madacawimaan ku yiri inamari buu yiri dibetana maxay ahayd reer yaro tan yaro tabka shidan ayuu maalinta uu tabka shiday salaadii casar uu soo qaraaco ininkay wuxuu yiri in afkii bararka uu ka dhacay dibna maxay ahayd in maxay ahayd cuntadiisana uu ku soo noqday caadi caanina sidii uu u cabaya marka maalmo badan oo aan soo maray ayaa ku jirtay qisada u dambeysay aan tilmaamay waxa weeyaan inaan baa isna habeen ilmo yar u dhalaa ayaan ka takaraaday isagoo kooma ku jira ilmihii yaraa oo dhakhtarka yaala dhakhtarkan caruurtu yaalay ayuunbuu wuxuu yiri niyo reer dan yare inuu geelina maxaan u sameynaa nuu reerba halkan ku baktiyo saliid u bahayn 12 habeenimo intuu caaga saliida u siiyey ayuu maxay ahayday reerkii u geeyey kiisi yaraa iyo koomada ku jira wuxuu ku noqday isagoo qolkii u yaalay ku dhex ciyaaraya markuu meeshii wareeriyeyna wuxuu marka maxay ahayday sadaqada iyo dadka dayartaa ishay maartay maxay ahayd geysa dad badan oo imika raashinka bixiya waxyaabihii lahaa jira waxa ka mid ah maskaxdoodu mashquula oo mar kasta maskaxdoodu mashquula oo maxay ahayd laakiin shaqo ma qabtaan mana shaqeeyaan laakiin maskaxdoodu waxay mashquulun kadibna maxay ahayd barnaamijyada iyo barnaamijyada aan garanayn ka buuxo habeenkii maalintu waxa ku haysaa cad dadkii markay raashinka bilaabeen ayaa hurda la'aantii maskaxda mashquulka cunto la'aantii caruurtiisii ay isnaceen ciyaalkiisiin qalqaaliga ayay markaa bilaabeen marka iyana qiso kale aan ku soo gabagabeynayaa oo inamada meesha ka shaqeeya iyana u baahan maartay in waana markaa lagu waana qaato inan baa muddo wuxuu raadinayay maxay ahayd sanada uu xoogaaya inuu kursado markasta uu lacag soo diyaariyay markasta uu leeshiyo gabadh maxay ahayd inan kasta uu leeshiyo markuu leeshiyo meherka soo dhowyuun ba diidaa dibetana markasta maxay ahayd inan kasta uu leeshiyo markuu meherka soo dhowyuun ayuun ba tiraa hawshaad waan ka noqday anuu markaa waxaan maleeyay waa ilbaheed moogti waayo markasta uu xagga guurka u dhaqaaqo wuxuun ba ka lixiya anba qofka ay sheekaysanaya ayuunbay maxay ahayd islaayaan ninka markuu muddo sanadaas ahaa ayuunbuu maalin iyo hawshan guurku igu adkaaday dadkan danyartaaba inu caawinana kadibna wuxuu sameeyey gaadhiga intuu bil walba raashin ka soo bixiyo ayuu agoonta raasi ana gaadhigan ku jirayayo cidi yaanay yaakin dibetana ana raashin qaada xaafad uma soo dhigaa haddana sidaasu kuuda xaafadaha maalintii dambe sidu ninkaasu dadka dayartaa kolba bil walba raashin ugu geynayay unbaaniyo inaan bay isbarteen jaamacadigata inantiibuu yani u sheegay inuu guursado kadibna inta si qurux badan ay usoo dhowisay ayaa meherkiisa iyo arooskiisa waqti yaro maalmo kooban bay ku dhaceen gabadh saalixadana way u noqotay marka waa guulihii marka aan ka arkay dadkan agoomaha la caawinaya masaakiinta iyo dad badan oo bilaa camal ahaan jiray iyo dad badan oo in la kulmo maaratay maxay mushaarka ay qaataan isagoo $1,000 qaadanayunbu waayaya un lacagta bilaabare ka noqonsa markay agoomahan iyo dayarta ay caawiyeena $100 ee uu qaadanayunba maxay ahayday ilaa iyo 3 week haya marka inkastoo ishana loo dhinta waxa maaratay dhakhtarada yaalla iyo xumadan iyo xaal qofkan kaliyu istaagaya iyo qisooyin fara badan oo aan ka arkay markaa oo aan halka kusoo koobkoobinay iyo dad badan oo xanuunay dilaaga qaba yacni xanuunada khatarta dilaaga waxba
tilmaami maayo ayaa dadkan agoomaha iyo raashinka habeenkii la siiyo iyo tan yar dadka loo shido ilaahay kay kaxiyo laakiin dadka waxa tilmaamayo marka dhacdooyinkaas aan ku arkay iyo dhacdooyinka kale oo fara badan waxaan kaloonayo yeyna aan ku arkay yacni duruufahan dumarkan ma aragtay maxayda inta la guursaday caruurta laga dhalo la dayaco qoysaskan maxayda baabaaya yacni dadka dumarkan yeyna furniinkan yacni mushkiladaha yacni masaakiinta iyo duruufaha keena waxaa soo dhan baa buuxa marka intii imikaanka ka shaqeynayay dhacdooyin badan iyo dhukumadi aad u weyn iyo qisooyin fara badan oo deegaanka ayaan ku arkay waxaan kusoo gabagabaynayaa dee maxay ahayday dowladdu maaha maxay singapuur iyo jabaan ee dowlad waxaynu haysanaa aan ku nool cashuur marka waxaan oran lahaa waxba maaratay maxay ahayday dadka yacni shaqeeya iyo boqol qof afarta qof oo qabtaba jaarkooga maxay ahayday bal ka war hayn insha allah واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماح ما شاء الله صح ما عادكوش بصلي واحد كوش بتحيل مفرن طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا